الله نحرسته القف يا كودين تي لا بقف او كالي او اي روحا ويني تهايا يا كودا وعمي قلن كي دنبا اي مانتار بنام بحي السلمي كبلاو دي ساكا قلن كي دنبا اي سكوبة دلي ربشدو او كدعي مغالة بورما بنام بحي دان ايا وحاي ربشدو اي سكوبة دلين كدب مركيو مغالة بورما سوغا دي وفتي اوهو قامين ايو مدح وين كحيقين كجمهورية دا الصومالي لان اسلام مركان اي كوهيلين ايان مسولين كترسان اللبادة قولي اي قران كا يو دي دقم ديادو تربادانا إلا هي هدا مدحدة هير قبل يكوى أمنيقو كما سو سارين وحفا فاهينا ربشدهان خسارها دليي بلسا مركا ديبلوم لعصدو سيداعي ربشدهان كوبيلو من أيا ساكا قلن كي هوري وحايا هايين كوى سيسلمي أو دعي وحانا داد كبرنام بها سمين أي قبي أهام بحيدين ودوين كوا ويني هل بولها واح مقالة بورا ما يقو مركاسي تاي ركوشي دا يقو بها اسقويس يدا يا ميلا كالي أو مقالة برتن كيدا مدهارا دا ياشو وحاي كتل ما من مدهارات قودان إن ku hayo in ay aad uga xun yihiin dib u dhac ku yimiday natiijadii doorashada ee ka soo baxday degmada Saylac oo aanay xukuumadu u hoggaansamin isla markaana waxa ay tilmaameen in ay tani fashilad ku tahay guud ahaan doorashada iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee dalka ka qabsomay kale maanta mudaharaadka socda ay waa mudaharaad boqolkiiba boqol aad u muhiim ah ee xamaasadaysan kushaduna adu kacsan tahay sababta mudaharaadka maanta keentay waxay ka dhigan tahay doorashada ka dhacday dalka dadka la hadii loo daayay la leeyahay sababta loo leeyahay rag muxuu doorasho soo galay war codka kuma fadhiisan karaan war soo istila maaha maxaa loo jeedaa sultaan ibraahin ay jaamac samatar oo saxaafadda u waramay ayaa carabka ku dhuftay sababta dhalisay mudaharaadkan sababaha mudaharaadka keenayna waxa weeye faragelin laga tirsanayo xukuumadda oo ay soo faragelisay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland tiyo ilaa maantada aynu taagannahay laga gaabiyey xukuumadda ay ka gaabisay inay doorashooyinkii deegaanka ee degmada Saylac xeerkeedii ay ka marso mar kale suldaanku waxa uu ugu baaqay xukuumadda iyo mudaharaadayaashaba waxaan markaa u sheegnaa dadweynaha iyaguna inay istajiyaan dadka mudaharaadada inay istajiyaan in aanay wax dhibaatooyin keenaya oo dhaafsan inay shucuurtooda muujiyaan inay iyaguna geystaan baan ayaan maanta ugu dardaarmanay xukuumadda iyada ay khususan wax leena waa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi loo fuliyo oo meeshaedii la mariyo dadka banaanbaxa sameynayay oo u badnaa dhallinyaro iyo haweena waxa ay ku dhawaaqayeen hadalla ka dhana xukuumadda isla markaana ay ku sheegayaan si kastaba ha ahaatee waftigan maanta soo gaadhay magaalada Burma ayaa waxa uu isla caawaba kulamo la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka waxaana gebi ahaan dadka ku dhaqan magaalada Burma ay ka dhursigayaan waxa ka soo baxa kulankaasi iyadoo uu Burma caawa gobolka ugu dhacay jawi xamaasadaysan Cabdalla Cali Yuusuf Home Cable TV Burma.